Ini kau ada di stage sih. Go ahead. Sahib ya sudah ada, teman tinggal pun action. Habib sudah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحبيب فارح وحن لايف كنا هاي جرونكو كبدا عقتا يا عوالي وحن ماشا نسوقون نميد إن آنو لو داقنو بلشوين تا سوماليات قارهان دادكا كسو تشيدا بنتلان أما أودا شايب مدو قال كعيو إن آنو أوشيقنا حنونكا آنو كلاكولا ناي مركانو نميد جرونكا كبدا عقتا يا قال كعيو ولا ليال هالكان وحا تشوغا وحا كسوغان دان ليرا آدي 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 فربادان أو نيد أوهيسا een maxaa ay tahay inay wadankooda joogan wax ka bartaan nolol iyo life na ku sameystaan sida laajligeed waxa loo baahan yahay in la caawiyo oo laga qayb qaato dhismaha garoonka oo loo baahan yahay in wax laga bedelo bilicdiisa qof walba oo u dhashay Puntland ama mudug marka uu yimaado garoonkan sida caamka aad aragtaan garoomada caamka een garoomada ku yaala een Soomaaliya een geeseeda kale aday ahaan leed Hargeysa ama ahaan leed Muqdisho waxa uu ka dhalinyaro idinkoo kala waxa ayna danaynayaan inay dadkooda wax u qabtaan marka waxa la rabaa juudiga noocaas oo kala oo dadka ka soo jeeda deegaanada kale ay gelinayaan dhulkooda inaad gelisaan gaalkacyo garoonkan garoon aad iyo aad u fac weyn weeye 27-ka ayaa la helay ilaa maalinta ilaahay dad baa ka aflaxay dad baa joogay waxa weeye dad baa wax ku baranayay waad ii jeeda waad u jeedaansa waxanka dhabarkayga baan ka baxaya waxa fadhiya dhamaanta kumanaan dhalinyaro oo ka soo baxay magaalada Dafeed kala duwan ka yimid meesha kaliya isku madadaaliyaan oo waqtigooda ku qaataan xilliga ama iskuulada lahayn ama dugsiga lahayn waa halkan weeye marka dhalinyaradii hadaan la siin meel ay waqtiga ku qaataan isaga waxay awood u helayaan inay taariibaan inay wadanka dhaafaan waxaan aad iyo aad uga xanuunsanayaa inay kumanaan kun oo u dhashay deegaanadani ay joogaan qurbaha oo ay dhaqaalaha haystaan oo guryo fiican degan yihiin oo baabuur wataan oo nolol fiican ku nool yihiin ma garatay wiilasheena iyo gabdhaheennuna ay halkan ku dhibaataysan haddii ay heli lahaayeen meelo lagu mashquuliyo ama waqti lagu galiyo dhalinyarada iyada ahi waxa ay heli lahaayeen ama ku xasil lahaayeen waddankooda waxaa laga rabaa qof walba oo qurba jooga oo dibad jooga iga daawanaya ama qof walba oo Soomaaliya jooga oo ganacsi ku haysta inuu garoonkan u kaco walaalayaal waxaad dhaqaale badan ku bixisaan oo maaliyooyinkooda gadataan tiimam ajaanib inaan aqoonin oo Manchester United iyo Arsenal iyo magacyo kale leh dad ajaanib oon idin garanayn oo idin sumcad ahayn oo sumad ahayn ayaad dhaqaaliina gelisaan waqti u hurtaan fadhidaan oo daawataan intaas oo saacadood waxa een maxaa ay tahay waqtigii ku qaatay oo daneynay inuu magac iyo sumcad u soo hooyo dadkiisa iyo dalkiisa in waqti la galiyo oo wax yar lagu caawiyo oo shilimaan yar at least shilimaan yar lagu caawiyo ayaa loo baahan yahay walaalayaal waxaan dhaqan maaha tar maxaa waxaynu qaadan karnaa maaha niyad maaha sumcad maaha walaalayaal waxaan u baahanahay qof walba oo qurba jooga waxa qurba joogta lagu qortay lacag $100,000 waxaa loo qoondeeyay in garoonkan lagu dhiso $200,000 lacagtii waa la kala qaaday dadka deegaanada aan jooga ama magaalada gaalkacyo qof dadka guryaha halaal wax lagu qortay maamada yaanyada gadaysa lacag baa lagu qortay madaxtooyada Puntland iyo dawladda lacag $100,000 lagu qortay haddaan qurba joognahayna waxaa laynagu qoray $100,000 $100,000 waa lacag aad iyo aad iyo aad yar weeye waxaa la bixin karaa $10 waxaa la bixin karaa $20 waxaa la bixin karaa $100 marka qofka Puntland u dhashay oo dhaqaalaha heli kara oo dadkiisa ka xasday ilaahay ha naarta kugu fogaayaan leenahay wallahi wax laga xanuunsado weeye shalaan nimid meeshaan wiilasha yararka kulligood waa tacjabaysa dhalinyarada halkan wax ku baratay oo banooniga ku baratay gaalkacyo tunisia iyo tiimam bay u tageen ciyaaro adduunka dacaladiisa ay tagaan dhalinyarada ugu xurmada badan ugu sharafta badan tiimamka ugu qiimaha badan soomaalida ay qaataan waxay ka soo baxaan gaalkacyo waxaana wax lagu baray oo macaliiliyaas iyo dad lamid ay wax ku bareen oo ku tababareen garoonka isagaad u jeedaan haddii garoonka gudihiisa aanu idinku wareejino maskaxdaada diidayso wax laga xanuunsado wey garoodku wuxuu u baahan yahay dayactir wuxuu u baahan yahay in la dhiso waa horaa la dhisay shamitadii waa ka dhacday kulligiis wuxuu u baahan yahay lagu sameeyo baahan yahay wuxuu baahan yahay kaarbad wuxuu baahan yahay juhdi in la geliyo wuxuu baahan yahay shaqaale in loo qabto wuxuu baahan yahay in la soo booqdo inta waddanka la yimaado oo dareeriin iyo dadkiina eelkiina xigtadiina u tagtaan inaad iska noqotaan ayaan daro weeye qof walba oo Puntlander ah xanuun bay ku tahay gaalkacyeer ee muxuu ahay toole in uu sidaas ahaado waa markii aynu kan qurxino oo hagaajino ayaynu kan caasimada ka boocamatay karnaa marka waxaan dalbanayaa anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca xiriirka jaaliyada Puntland in qof walba oo qurba jooga uu hawshan iyada isu xil saaro waxa weeyaan waxaa loo bixiyay gurmadka garoon gurmadka garoonka cawaalaya lacagta ku soo qoraysaan
قال دهبشيل يا أمل يا مال والبا وحويان كل هذا دهبشيل يا حوال هذا شو قال مركي لعكتها هلان قر ما تكو قرنت هاي وحوي يريان جدجا جدبا لو أستي علوم ولا يا جنعسات ولا يا دليار ولا يا هاي وحوي دخاتير بولا يقف والبا وبطلان دجن يقف والبا رجال كعيا هذا هوشان يدا ووكعي قف والبا ويسهل صاري قف والبا ودنين يا دتك قال كعيا دجنا هوشان ويستاجين دخل عرونتين وي بلابين وح أي هوشو ضيع كشرة وآدي آدي آد لوجات شجعنا يا وقلا ذا قرب شوكتها وديجان كانوا دلتي سدوا كله قف والبا رجال كعيا هذا قال كعيا كل شيء قرآن كان وح كعيار قف والبا قال كعيا كل شيء ما هر محايت ول زمان ده بس قط مادة لبدا جيلين ما كلا لها قلا جوني مره قبيل مالها قفري سماه يستو قف جوني وكم تصرفه بنوني بالوعيار إسبورتنا وجرنا سر حالة ديسة إسبورت قبيل مالة مبدأ هي وح ولا هي كلسوني إسفهم ولا هي هذا قرآن كذا ليه هذا كتير تاهي وح كسوت شدان إن سيدا دكتور كونفورتي وقويك نعم لبدا جيلين وربا قودي أرتان مركا قف والبا أو لايف كذا دعوانا يا أما مجا حبيب فارح جرنا يا وحن سحر شمر لي ذيك قعد سنة يا وحن سيس لاني ما ذيك قعد سنة يا وحن سيه اللي ما ذيك قعد سنة يا وحن سيس صاحب تني ما ذيك قعد سنة يا إن هاد الليستي السيد أقول لك صعب بدن لبعتن دولار كنتن دولار بقل دولار واحد هو ودان قرمتك قال كعيا دو صوتي لان حوالا دا عنكو سو قرتان وانا ما زدين الله يشرفو وحن لايف كنا يقرونك قال كعيو وعوالي مقع وعوالي يربض لي وشوكتوي مقعيني سبعدين إلى شدة قرون كعواله هلا تاجره دقارة عصنا هلا صادر رسيد أقول أخسر بدل إنتو دون الله كادو ثمان دولار داودد لبعتنا داودد كنتنا داودد بقولها داودد وحلا إذا كرر بعينا لحن وسطان اللي يرضى يجا وحلا دون يا العكت عصينا صادر تان سيد أقول أخسر بدل قرم قرمتك قرون كعواله حوار ذا ودنا كشغيرنا تاد استعمال شذا لقدون سينا يا إن محايت القديق أوشاس إن قابل سن وحنا اللي قبل لقاضينا العقدة مشهد وجود صديقي ستين هنا يجارتو حبيب فارح لايف جرونك وبدأ عقده قال كايو السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام أدب ما سنتي ولا ليال مركو هذا حنا كعسنا إن فرينتا مهم كأول لكن حبيب سو كذي إن دمانتي فارف سن صاحبه بدن إيدك اللي دون وجران جرونك عوالنا سيف عن لوكو هذا وحاي هور تاجن وكم إذا قديق أوكا مدرير سو كعوال استيريوم برهان سودو وابو أدوان ما سنتين ما توقف فرح سنة إنو حبيبنا قرصوا بقاتوا برامجكا حبيبا وركي دمي وحادي لأن كقب قاتوا بقرمتك قرون كعوالة أو شوي بلاواتي دل كورون ويكب بلاواتي قال قاعدة هذا بكسو عطا سكوليدي ويكب بلاواتي مركا واحد ذي كدو يعني يددكين هادنا اللي سنة يدمانتين ملك استجوكتان سومالي ودن بوتلان ودن ملك استجوكتان هاكو حسنا كقب قاتان قرون كعوالة مجا وحوي قربت قرانك عواله مجا عسك سوق رسام دابشيل عمل إفتن ورف عادست عشان يكو سودوا دولاريال برتاعن عبد الرحمن وحكم الدنيا هذا والله لين اسمع قرانك عوال عبد الرحمن سودوا قلبنا ودوي بسم الله الرحمن الرحيم قلبتوا حن شوقنا قرانك عواله يا رحيس لك سعتي شلوك سيدوك الله حشلنا سوق جاري قديك خرب شوكته وقايمينيو وحن أيام تام بكوشرني قرمة الجرانج عوالي وده غالبا لو أروني العلاوة بغلوا كنا ضلرة وحن أتصنع إن خرب شوكته وحبي والله اللي إن أي العكتاس كنت كنا ضلرة أيق كقرن أي سيدا وقف ورخصيها بدن أي سقص أروريان جران كان أقرب استعجان جران كان وقف أيه بلش بدن مقالة الله بده يكون شيء تمكي إلا الله بده يكون لحي تمكي لح برتمه هذي إلا صدق كنا ضل صدق كنا وقف ولن يرى وسبورتي بعد كتهريبي هذا كوبا بلونه وكوبا هريال كوسعدة لن يرى بدن بوه كان يسوي شوي سه بلونه جاي هريال كوسعدة مرك هذي جران كلاق رحيو جران كلاديسو كمانان كمانان اللي يرى أو ما أنت تهريب لهيد أما فلال كلا أوليد كوأ قلي لهيد بكوبة بادية عن عصير الناس حشم الله عصير النعيم قرمة كان الله كلا غير قاتو أنا ما سنتين عليك هذا ما سنتين صاحب يلسيد أوتشي دام قرنك قلبت وحكي زوج تعياري وتعيارين كوهاها STG X STG المعروف يكوه ذي مسكا وحاسو داوشة تجي كمانان اللي يرى إن شاء الله هذه قرنك على قرحيه الله يسوي حنا غنيا مال اللي يرى ذيكم مشغولان waxaan leenahay dhamaantii ka qayb qaata xabiib oo mahad celinayna galabta live kaan u sameeyay dhamaantii waxaad ku cusaynaan si fariintan ay u gaarto saaxiibadiin eheladiin iyo qoysaskiina share gareeya intaan uga caawiya guul iyo gobnimo gaal kacay dadkeedu way u kacay dhismaha garoonka xabiib aad oo maasan taagaa sinna wa maasantiin asxaabey waan idinkaga mahad celinayaa daawashada qiimaha badan ee hawsh fikirkan iyada aad qaadateen dhamaantiin
anigu sidaad ogtihiin waxaan deganahay oo ka shaqeeya garowe waxaan halkaan u imid oo la xanuunsaday dhalinyaradan oo hawshaan gashay isuna xilqaamay waad u jeedaan bay ila tahay halkaas hadda viewgaas aragtaan nambarka dadka oo garoonka gudihiisa ku jira waa qiimeyn kartaan baan u maleynayaa marka garoonka noocaas oo intaas oo qof oo dhalinyaro ah oo ay ugu soo maxaa ay toola daawasho tageen waad garan kartaan baan u maleynayaa qiimaha uu leeyahay waa garoon aad iyo aad u weyn u malayn waaye garoon baaxad ahaan la ee garoonkani inuu ku yaallo Puntland in general marka waxa weeyaan markii aynu garoon dhisanno ayaan mid labaad ku dhiiran karnaa marka waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa gurmadka u kacay garoonkan isaga iyo hawlihiisa in aad haddii alla karaal noqdo ka qayb qaadataan walaalayaal waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad hawshaan ka qayb qaadataan xawaaladaha aad isticmaashaan middaan ugu soo dir 2500 konton waxa laala awoodid waxa lacagtaas waxay gaaraysaa gudiga loo xil saaray maxaa garoonka iyo hawliisa magaca kale ku soo qorin cid kale ku soo qorin gurmadka dhismaha garoonka cawaale ee gaalkacay ayaa lagu soo qorayaa fadlan si xushmad leh waxaan idinkaga codsanaynaa meelaad joogtaanba videogan inaad sheer garaysaan si uu asxaabtiina u gaaro waa xabiib faarax waxaan live ka ahay garoonka cawaale ee magaalada gaalkacay waa idin salaamayaa mar labaad aad baana idinkugu mahadcelinayaa waana dareensanahay oon ku rajo weynaa inaad hawshaan iyadaa ka qayb qaadan doontaan waxaan idiin soo wacay idinla soo xiriiray maadaama lacagtaas si gooniya loogu xusay qurba joogta inaa idinla wadaago $10,000 oo doolar waa lacag aad iyo aad u yar shaqsiyaad baa bixin kara laakiin waxa waa si aan culays qof gooniya loo saarin waxaa la doonayaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaato qof walba waxaa la rabaa inuu boorshankiisa soo bixiyo marka waddankaa joogtid doonti joog degmada doonti joog soomaaliya gudaheeda iyo banaankeeda fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaa garoonkan isaga muuqaalkan uu leeyahay maantay mid ka duwan aynu u samayno sanadka inagu soo aadan haddii aan la karaal noqdo Janaayo aynu ku jirnaa waa bishii ugu horreeyay sanadka 12-ka bilood gudahooda inaynu muuqaalka garoonkeenna bedelano innaga sumcad bay inoo tahay ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa ilaahay baan ugu dhowaanaynaa magaceenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna kor bay u kacaysaa haddaan nahay qurba joog waa idinku salaamayaa mar labaad waana mahadsantihiin hawshan iyadaa gala videogan sheer gareeya asalaamu calaykum lacagtana degdega loo soo diro xawaaladaha thank you so very much this is Habib